ugu yaraan 186 Falastiin ah iyo 6 sarkaal oo booliska Israa'iil ah ayaa lagu dhawaaqay isku dhacyo ka dhacay magaalada Quds sida ay sheegeen dhaqaatiirta Falastiiniyiinta iyo booliska Israa'iil. Intooda badan waxay ku dhaawacmeen masjidka Al-Aqsa, halkaasi oo booliska Israa'iil ay ku rideen rasaas cunjir ah iyo bamba gacmeed, iyadoo Falastiiniyiintuna ay tuuriyeen dhagaxaan iyo dhalooyin. Masjidkan Al-Aqsa oo ka mid ah goobaha barakeysan ee Muslimiinta, waxyaabaha uu kaga duwan yahay masaajidada kale ee dib loo furayo, sida ay ku warantay shabakada Al-Jazeera. Haddaba halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa afar qodob oo ku saabsan muhiimadda masjidkan Al-Aqsa ay guud ahaan magaalada Quds ay u leeyihiin. Waxaa sii kordhaya khalalaasaha oo markii hore ka dhashay qoysas Falastiiniyiin oo laga saaray xaafadda ay deganaayeen oo daris la ah masjidka. Haddaba su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu muhiim u yahay masjidka Al-Aqsa? Al-Aqsa waa magac qaybta sare ee qalinka, wuxuuna masjidkan ku yaalaa dhulka kooban 50 hektar. Muslimiintu waxa u yaqaanaan masjidu Al-Xaram Al-Shariif, halka yuhuuduna ay u yaqaanaan mabcad. Waxaa sidoo kale hay-adda qaramada midoobay ay u aqoonsan tahay goob dhaqan iyo hidde leh oo muhiima. Goobta masjidkan ku yaalla magaalada Quds waa meesha ugu muranka dheer caalamka tan iyo sanadkii 1976-kii, xilligaasi oo Israa'iil ay qabsatay bariga Quds oo ka mid ah qaybta qadiimiga ee magaalada. Balse khilaafka ka taagan goobtan barakeysan ayaa muddo dheer soo jiray, xitaa ka hor intaan la aasaasin dowladda Israa'iil. Sanadkii 1974-kii, qaramada midoobay ayaa soo saartay qaraar lagu kala fogeynayo Falastiin oo markii si hoos imanaysay gumeystihii waddanka Ingiriiska. Qorshahaasi ay soo jeedisay Falastiin in laba dal laga dhigo oo kala ah Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa la siiyay 5% halka 45% kale ee soo hadhay la siiyay Falastiiniyiinta. Magaalada Quds oo ah goobta ku yaalla masjidka barakeysan Al-Aqsa waxaa gacanta ku haysa beesha caalamka, waxaana maamulaysa qaramada midoobay. Waxaa meeqaamkaas loo siiyay muhiimadda diimeed ay leedahay magaalada. Dagaalka carabta iyo Israa'iil ayaa qarxay sanadkii 1948-kii, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqeen inay dal yihiin isla markaasina qaabsadeen 87% dhulkaasi intii hartayna oo kala daanta galbeeda bariga Quds iyo Qasa. Waxay soo sameeyeen Masar iyo Urdun. Israa'iil ayaa xoojisay boobka dhulkaasi sanadkii 1976-kii, kadib dagaalka labaad ee carabta iyo Israa'iil. Markaas waxay isku fadhiisay bariga Quds iyo waliba wala wareegida magaalada Quds gaar ahaanba. Muddo sanadaha, Israa'iil waxay qaadaysay tallaabooyin ay gacanta uga dhigaysay qaybta qadiimiga ee magaalada Quds. Guud ahaanba, sanadkii 1980-kii, Israa'iil waxay ansixisay sharci lagu qeexay in magaalada Quds ay tahay mid gabi ahaanteedba ay mideysan tahay, ayna tahay caasimadda Israa'iil, taasi oo jabinaysa shucuurta caalamiga. Ilaa maanta ma jiro dal Israa'iil oo aqoonsan tahay inay Quds leedahay marka laga reebo Mareykanka oo Donald Trump uu ray safaaradda dalkiisa. Dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Quds bay tiradu gaarisay 400,000, waxay leeyihiin xuquuq deganaansho, isla markaasina looma aqoonsan inay muwaadiniin u dhashay yihiin. Tan iyo sanadkii 1976-kii, Israa'iil waxay wadeen musaafiriinta dadka Falastiiniyiinta magaalada Quds, waxayna ku haysay cadaadis. Israa'iil sidoo kale waxay Quds ka dhisatay dhismooyin ay qaramada midoobay ku tilmaantay sharci darro oo ay ku nool yihiin 200,000 oo yahuud ah. Qodobka labaadna waxa uu noqon doonaa muhiimadda dhanka diinta ee dhismaha Al-Aqsa. Dadka Muslimiinta waxay masjidkan Al-Aqsa ee magaalada Quds u yahay goobta saddexaad ee barakeysan. Masjidka Al-Aqsa waxa uu qibladii koowaad ee Muslimiinta ka hor inta aan laga dhigin Maka. Qaabeynta casriyeynta dhismaha oo qarnigii 7-aad la sameeyey waxay Muslimiintu u rumaysan yihiin in Baytul Maqdis ay tahay goobtii laga dheelmiyey Nebi Maxamed nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee. Dadka Yuhuudda ayaa dhankooda aaminsan in dhismahan uu yahay goobtii marti ku yaalla macbadkii Yuhuudda, balse sharciga Yuhuudda ayaa mamnuucay in halkaasi la galo lagu cibaadeeyo, iyada oo u arka goob barakeysan aan la geli karin. Derbiga ku yaalla dhanka galbeed ee masjidka oo ay Yuhuuddu u yaqaanaan kidaarka baroorta ayaa la rumaysan yahay inuu yahay derbigii ka haray macbadkii Yuhuudda, balse Muslimiinta ayaa aaminsan in derbigaasi yahay kidaarka Al-Buqra oo ah goobtii uu Nebi Maxamed nabadgelyo naxariiso korkiisa ku ahaatee Al-Bura markii uu samada aaday una alla soo hadlay. Sanadii 2017-kii ayaa ahayd markii madaxweyne Trump uu sheegay in magaalada Quds uu aqoonsaday caasimada Israa'iil, taasi oo dalal badan oo Muslimiina ay kasoo horjeesteen. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa marxaladihii uu soo maray ee dhanka muranka. Sanadkii 1976-kii, Urdun iyo Israa'iil waxay ku heshiiyeen in hay-adda Muslimiinta ka socota ay maamusho gudaha dhismaha masjidka, halka Israa'iil ay maamulaysay ammaanka dibadda dhismaha masjidka barakeysan Al-Aqsa. Dadka aan Muslimiinta ahayn ayaa loo ogol yahay inay goobta booqdaan saacado gaar ah, balse looma ogola in halkaasi ku cibaadaystaan. Balse ururada u ololeeya macbadyada sida ururka Tlemcen Pointe Faith iyo macadka The Temple Institute waxay cayaas ku hayaan dowladda Israa'iil inay dadka Yuhuudda ogolaato inay galaan gudaha dhismaha, iyagoo doonaya in halkaasi macbad saddexaad la ka dhiso.
sanadkii labadii kun ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa galay goobta uu ku yaallo masjidka barakeysan Al-Aqsa isagoo la socdeen kun askari oo booliska reer Israa'iil ah. Israa'iil ayaa xanibaad kala duwan ku soo rartay gelida masjidka barakeysan Al-Aqsa, taasi oo ka mid ah qidaarka sanadkii labadii kun lagu kala goynayay halkaasi oo ay Falastiiniyiintu ku nool daanta galbeed ka hor istaageen dhismahaasi galaan. Dadka Falastiiniyiinta ee ka badan 3 milyan ay ku nool daanta galbeed waxaa loo ogolaaday inay dadka waxaa loo ogolaanayay dadka ka weyn 4 sano ay kula tukadaan maalinta Jimcaha, halka adkaato inay fasax ka helaan maamulka Israa'iil. Qodob afraad ee aan soo qaadan doono waxaa noqon doona duruufaha ku xeeran masjidka barakeysan Al-Aqsa. Waa goob yar oo ku yaalla gudaha Falastiin, balse waa goobta udub dhexaadku waa muranka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Inkastoo ay goobtan muhiimad weyn ku fadhida muslimiinta, haddana dadka Falastiiniyiinta haysta diinta Masiixiga waxay ka soo horjeedaan qaadashada Israa'iil. Magaalada barakeysan ee Qudus ayaa ah goob sidoo kale ay muhiim u arkaan dadka Yuhuudda. Xamse Darxa, wararka telefishinka madaxa banaanaystaan. Hawlgallada lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg ah xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsada dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawleyna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobile-kaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.